magaalada laascaanood ayaa si weyn looga dareemayaa u diyaargarowga ciidda barakeysan ee adaxa, waxaana shawaarayada magaalada laascaanood lagu arkayaa dadweyne tiro badan oo ka dukaamaysanaya suuqyada si ay bulshada muslimiinta caalamka ula wadaagaan farxadda ciidda barakeysan. Waana kuwan qaar ka mid a dadweynaha oo ka hadlaya aragtidooda. Ciiddu aad bay u qurux badan tahay, shacabku waa dhalinyaro fara badan, waxay doonayaan inay ciidaan. Bulshada laascaanood si fiican u ciida oo ku ciida niyad wanaagsan. Raxmaan xiin bulshada gobolka Sool oo caawa ku ciidaysa magaalada barxadda ugu weyn ee gobolka, amnina weeye, madaxdii qarankuna waa dhex marasaa, shacabku wuu isdhex marayaa, waddanku waa amni, amniguna wuu kala socdaa. Shirkadeedu way fiican tahay, aad bay u shaqaysaa gobollada bari iyo galbeed. Hadda waxaa lagu jiraa xilligii ciidda, habeen iyo maalinba waanu shaqaynaa. Habeenkii waxaan soo qaadnaa alaabta kaargooga, aroortii baanu keennaa. Ilaahay baa mahadle, waa sida Cabdi Cabdullaahi. sidoo kale maamulka gobolka Sool iyo kan degmada Laascaanood ayaa iyaguna la wadaagaya farxaddaasi guud ahaanba bulshada caalamul islaam, gaar ahaana magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxayna socod dheer ku mareen suuqyada magaalada Laascaanood si ay u indhaindheeyaan xaaladda amni ee magaalada. Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamaynaa shacabweynaha reer Laascaanood meel kastay joogaan, annagoo ah madaxda heer gobol iyo heer degmo oo caawa aan dhex marano suuqa magaalada Laascaanood ee qeybaha ugu waaweyn, annagoo inaydheeroo eegaynay sida dadku ay u ciideen. Waxaan ugu bashaaraynaa shacabka reer Laascaanood meel kastay joogaan ciidda wanaagsan, in Ilaahay ciidda inagu dhammaystiro nabad, nabadgelyo iyo caafimaad. Ciidda ciiddeedana Ilaahay inagu gaadhsiiyo nabadgelyo iyo barwaaqo iyo bashbash. Inaad indhihiina ku aragtaan caawa saacad waa 10:00 habeenimo, waxaanu joognaa magaalada Laascaanood. Saan diina ku aragtaan waa suuqyadii magaalada Laascaanood oo dadkii ay u diyaar garoobayaan haddii Ilaahay na gaadhsiiyo ciiddii oo dhowr cisho naga xigto, qofkii Ilaahay ku simo haddii Ilaahay idmo, dadkii si nabadgelyo u iidayaan, si nabadgelyo hawlahooda u wataan, wax dhibaatii ma jiraan. Si wacan bay dharkii ciidda loo iibsanayaa magaalada, meelo badan oo ka mid aan soo marnay ilaa caawa toddobadii ilaa iyo hadeer oo 10 kusii dhowdahay iyo dheeraad, muxuu ahaa, waanu wareegaynay. Waxaa socda halkan igula weheliya aanu ku indhaindhaynayno xaaladda degmada Laascaanood, suuqyadeeda, sida dadku wax u iibsanayaan, sida ay u diyaar garoobayaan, sida ay u adeeganayaan duqii degmada, xogeyii dowladda hoose iyo ku-xigeenkii xafiiska sirdoonka qaranka iyo bahda media. Ilaa muddo ku dhow 4 saacadood waxaanu ku jirnay suuqa, waxaanu marannay meelo fara badan oo suuqa ka mid ah. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaanu arkano dadkii gobolka iyo dadkii degmada oo si wacan u adeeganaya, faraxsan, caruurtooda iyo naftooda wax u iibsanaya. Waa Ilaahay mahadii, waa horumarka magaalada ka jira, waa nabadgelyada, waa dhaqaalaha kobcaya ee gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laascaanood. Cid kasta oo miidiyahan daawanaysa waxay arki kartaa ama ay ka arki doontaa gudaheedu farxadda dadka muuqata, nabadgelyada, bilicda magaalada iyo sida ay dadku u damaashaadayaan. Waxaan leenahay bishii barakeysnayd dabayaaqadeedii baan ku jirnaa habeenada ugu dambeeyey. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu sidaa nabadgelyada noogu dhammeeyo, kuwii uu ka aqbalay soonta iyo salaatuleylka iyo taaj iyo taraawixdana Ilaahay naga dhigo. Dhammaan shacabka gobolka Sool waxaan miidiyaha marinayaa inaad ilaashataan nabadgelyada iyo nimcada aad ku jirtaan, inaad ilaashataan dhaqaalaha maanta gacanta ku haysataan, inaad ilaashataan wada dhalashada, inaad ilaashataan taqaanaa wax allaale iyo wixii dhibaato idin keenaya iska qabataan. Waxaan leenahay Laascaanood iyo gobolku waa nabadgelyo. Cid kasta oo miidiyahan daawataa waxay arki doontaa xaqiiqda dhabta ah ee ka jirta gobolkan iyo degmadaba. Dadka barobagaandada fidinaya ee meelaha kale waa laga qaxay Laascaanood. Waxaan leenahay ku naxa TV-ga, ku naxa markaa daawataan. Murid Cali, Star TV, Laascaanood.